sheekadan waxa ay ku saabsan tahay aruus laf dhabarta ka jabay iyadoo ay socoto xafladda arooskiisa. Dhacdo lama filaan ah ayaa qabsatay arooskan u dabaaldegayay habeenka arooskiisa, markii asxaabtiisa oo xafladda ka soo qayb galay iyagoo farxadda la qaybsanaya ay kor u tuureen. Arooska isla markaana ay ku guuldarreysteen in ay qabtaan kaa ururka ku dhacay kadibna ka jabay lafta dhabarka. Dhaawac culus ayaa ka soo gaaray laf dhabarta, waxaana marka koowaadba uu ku dhacay ama uu u dhacay madax madax, halka markii dambena uu dhabarka dhulka ku dhufsaday, taa oo keentay in loola cararo isbitaalka. Sheekadan ayaa noqotay mid aad u xiiso badan oo dadka ay aad u hadalhayaan. Xafladdii ayaa mar qura ama kaag iyo fajac isu beddeshay. Arrinta la yaabka leh ayaa ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Bihor oo dhaca waqooyi bari ee waddanka Romaaniya, waxaana arooskan uu markaasi jiray da'da 31, taa oo dhakhaatiirta markii dambe ay xaqiijiyeen inuu ka jabay laf dhabarta. Aad bay uga walaaceen dadka markaa ku sugnaa xafladda iyo qoyska ama ehelka labada reer ee wiilka iyo gabadha. Ninkan arooska ah ayaa la ciyaarayay arooskiisa ama marwadiisa, waxaana dhexda u maraysay ciyaar hiddo dhaqameed ah oo aad u xiiso badan, balse waxaa mar qura dhexda ka soo galay koox dhallinyaro ah, taa ayaana keentay in markaa arrintan ay timaado. Muuqaallo la duubay markii uu dhulka ku dhacayay ayaa muujinaya isagoo hal mar kor loo qaaday oo la qabtay, haddana ay mar kale cirka u celiyeen, waxaana markii dambe ay arrintu noqotay in lagu guuldarreysto in dhallinyaradii ay qabtaan arooska oo ay markaa ka badbaadiyaan inuu dhulka ku dhaco. Waxaa arrintaa ka sii daran in markii uu dhulka ku dhacay ay soo qabteen isla markiiba ayna ku fariisiyeen kursi hoolka arooska yaalay ilaa iyo ay markaa timaado ambalaastu. Waxaa la leeyahay arrinka waxa uga sii daray dhaawacii soo gaaray arooska. Xafladda arooska ayaa sii socotay oo looma joojin arrinta dhacday. Markii isbitaalka loo qaaday ninka gabadha aroosay, waxaana ay markaasi wada jira u ciyaarayay qoyska wiilka iyo qoyska gabadha, kama marnayn marti sharafti kale ee lagu casuumay xafladda arooska. Dr. Luzia Daina ayaa warbaahinta gudaha waddankaasi waxa uu sheegay in bunkaanka ay ka jabtay lafta dhabarta, laakiin sidiisa kale ay wanaagsan tahay xaaladiisu, isla markaana ay la tacaalayaan dhakhaatiirtu. La yaab kale ayaa ah in ninkani uu markaa dalbaday in dhaawiciisa uu cadaalad u helo, isaga oo sheegay in uu qabsanayo qareen, isla markaana uu maxkamad la tiigsanayo ciddii tuurtay ee sababta u ahayd inay ka qasto habeenkiisa arooska iyo in isbitaalka la dhigo. Hagaag daawada waxaan kaa codsanaynaa haddii sheekada aad ka heshay, fadlan sheer garay oo la wadaag saaxiibadaada.